Soomaaliya waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kinyaawi oo maanta idin kala soo hadlaya magaaladii Muqdisho caasimadda Soomaaliya dhulkeena hooyo bersamaadka Allah ku soo celiyo amnigiisa amaankiisana Allah sugo dadkiisana Ilaahay qulubtooda hayso soo dumo cafi walaalka waa barnaamij diineed waa barnaamij akhlaaqiyed waa barnaamij furqaani waa barnaamij rabbaani waa barnaamij runtii nagu dhiirigelinayo in aynu fidino Allah subhanahu wa ta'ala cafi walaalka Soomaaliya waynu isdulanay waynu isdilay waynu kala irdhownay waynu kala fogaanay in badan baa waxayna kala gaaray uurkeenu in badan buu xasad iyo xumaan iyo xiqdi runtii aynu isugu qaadnay wax loo baahnaana ma aha waxa inaga dhex shaqeeyay waa ibliis waxaynu u dhigraaricinay waa shayaatiinul insi wal jinn waanu u nuglaanay waynu qaadanay warkoodii wayna kala geeyeen way ina diloodeen way inala hareen waxaynu dhagaha ka furaysanay qowlkii Ilaahay subhanahu ya ayyuhalladhina aamanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu dadkii alle inabi rumeeyo hadduu idin yimaado nin faasiq hadduu war been idin la yimaado war siyaasadaysan hadduu idin la yimaado war uu idinku kala geynayo hadduu idin la yimaado war uu ka dhex eegayo danihiisa hadduu idin la yimaado war Ilaahay carageliya hadduu idin la yimaado hubsado ha raacina hubsada waxa ina dhahayo waa Allah subhanahu dhagahaynu ka furaysanay warkii Allah waxaynu dhagaheeni iyo laabteeni u furnay Soomaaliya wax maqla waxaynu laabteeni iyo dhagaheena u furnay waa ibliis waa shayaatiinul insi wal jinn dad nagu midab nagu war ya u socda sidaynu u soconno dad inala dhashay dad inagu dhex jira laakiin uurkoodu ibliiska guuxayo ayaynu warkoodii qaadanay waxaynu ku kala tagnayna waa wax rasuulkeenana wuxuu leeyahay wa kunu cibaadallahi ikhwana ahaada addooma alle oo walaala ha noqonina addooma ibliis oo uurka xasad iyo xumaan isugu haya aynu soo noqono Ilaahay wanaageenu Ilaahay doonaya islaamku wanaageenu doonaya waynu ka harnay caalamkii waynu ka harnay carabtii waynu ka harnay cadaankii waynu ka harnay afrikaankii bal waxaynu ka harnay insaaniyadii ayaynu ka harnay walaal dilayo walaalkii insaan ma aha walaal khiyaanayo walaalkii insaan ma aha walaal wanaag wada oo lagu halahayo insaaniyada kuma jirto yaynan isugu kaalmaysanin xumaanta iyo fisqiga iyo Ilaahay ka fogaanshaha yaynan isku caawinin Ilaahay wuxuu leeyahay wa tacaawanu 'ala al-birri wat-taqwa wa la tacaawanu 'ala al-ithmi wal-'udwan wanaagi cabsida Ilaahay isu kaalmaysta waxa ina dhahayo waa Allahi ina abuuray waa Allah ayna haya Allah ayna u baahannahay Allah ina dilaya Allah ina xisaabinaya Allah qof walba uu hortagayo weeyaan isu kaalmaysta wanaaga ayaa la yiri hay isu kaalmaysanina xumida iyo cadaawada iyo xiqdiga iyo been abuurka marna hay isu kaalmaysanina aad baan uga xumahay runtii in uu walaal ordayo qalbigiisu wanaagsan yahay khayr sido loo baahnaa in la caawiyo la garab galo in maanta lagu been abuuranayo Kenyaawi siyaasi ma aha mana yaqaan siyaasadda rag bay leedahay siyaasadda rag baa u soo bartay uga soo baxay jaamacado Kenyaawi siyaasi ma aha mana yaqaan siyaasad laakiin Kenyaawi weliba boqolaal kun
bannaan loogama soo tuurin umana ololaynayo siyaasiyiin Tanyaawi hawsha uu wado cafi walaalka ha dulmin walaalka barnaamijyada quruxda badan ee diiniga ah waa ka sarreeyaa runtii in loogu shaqeeyo siyaasiyiin waxa loogu shaqeynayo waa ummadda Soomaaliyeed waxa loogu shaqeynayo waa Allah waa islaamka waa diinta loogu shaqeynaya cafi walaalka waa barnaamij diini ah ma aha barnaamij siyaasi ah waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka damiirkooda qoyan yahay dadka damiirkooda qoyan yahay qalbiyada quruxda badan ee ka soo kacay guryahoodii u soo kacay runtii jimcihii hore hoolka sahal ee buux dhaafiyay magaaladii aad baan idinkaga mahad celinayaa mar kale waxaan ka cudur daaranayaa dadkii faraha badnaa ee tobanaanka kun ee aanan i arkin aanan maqlin hadalkayga runtii ee bannaanka taagnaa hoolku ka buuxsamay ayaa runtii ka cudur daaranaya sidaan idin ballan qaaday in goor dambe aynu ku qaban doono meel ballaaran ilaahay waynoo hirgeliyey ilaahay waynoo hirgeliyey waxaana runtii mahad ku leh waxaa mahad ku leh xukuumadda mahad ku leh gobolka mahad ku leh wasaaradda dhalinyarada mahad ku leh wasaaratul awqaaf ee arrimaha diinta mahad ku leh qof walbo damiirkiisa qoyan yahaa mahad ku leh culimaa udiinka mahad ku leh shacabka oo dhan mahad ku leh magaalada muqdisho mahad ku leh wuxuu ilaahay inoo suurageliyey hoolka Konis kubadda lagu ciyaaro cagta magaalada muqdisho in maalinka jimcaha 18 taariikhdu ay tahay in halka ilaahay idinkii inaynu isugu iman doono aynu qalbiyada ka wada hadli doono aynu isku cafin doono bajaajilada waxaan ka codsanayaa EBL-da magaalada iyo qof walba awood u leh gawaari leh in shacabka lugeynaya masaakiinta in la soo daadgureeyo in qalbiyada la soo qaado la keeno halka qalbiyada soo baxaya ha la caawiyo cid walba baabuur haysa ha caawiso si lacagna laga qaadin firiha looga dhigo cidii biyo keeni kartaa meesha waa kulushahay qoraxdu waa kulushahay waa waqti casar ah cid walba caawin karta cabitaan keeni karta bisku keeni karta waxalwo keeni karta wax walba la keeni kara cabitaan iyo cunno cidii keeni karta ilaahay dartii ha u keento maalinkaas hala ogaado xamar waxay tahay muqdisho waxay tahay cid ku nool waxa ay tahay maalinkaas waxaad ogaataan in wallahi thumma wallahi magaalada muqdisho kali inaanay soo bixinin bal garoonka stadium Konis in ay iman doonaan oo ay nagu heliyaan malaa'ikta ilaahay iyo malaa'iktiisa inay nagu heliyaan wallahi thumma wallahi hadalkaas iga qora halka stadium Konis kaligeena maahin muqdisho kaligeena maaha alle iyo malaa'iktiisa ayaa inagu heliya balanteenu waa stadium Konis maalinta jimcaha ah 18 bishan horena ha loo yimaado yani ka bixsamin marnaba yeena u dhignuglaanin munaafiqiinta wararkooda kuteenada wararka la isla dhaxmarayo loo joojin maayo maxaa yeelay xabiibkeena sallallahu alayhi wasallam ayaa diiday in loo joojiyo alla diiday in loo joojiyo nuurkay doonayaan inay gacmahoodii afafkooda ku damiyaan ilaahayna wuu diiday wuu soconayaa nuurkan magaaladii muqdisho way kacday soomaaliyana way kacaysaa haddii muqdisho kacdo waxaa inoo ballan ah barnaamijkeennii cafi walaalka iyo jimcaha hala sii sheegarayo assalaamu calaykum waraxmatullah